هل كجيل جروه أو فريستو أو صحده وأدوار كوار كيسيد قبشيسي إيا ألابتيسي أقب كيسي إيا توش كيسي أو إيا لا غورما كوكو دميسي نرجيه أو كجرة أن حردو دي أو جيل جريهينا أو وضو غورما كوكو دميسي داوده waxa laga yaaba marka aad sawirkan aragto inaad soo xasuusato waayo waayo sanaan iyo xilli hore inaad soo xasuusato ayaa laga yaaba daawade waxa laga yaaba inaad aragto hashi iyo nirigti oo hashi lagu duwayo oo la rabo inay jaqdo oo geeljirihi uu ku duwayo waxa weeye waa muqaal ku tusaya ku soo xasuusinaya sawir hore iyo xilli hore oo ay kugu dambeysay oo laga yaabo inaadan muddo arag waxaad arkaysaa nirigti yareed oo hashi dhashay daba taagan hashina ay marba ursanayso si ay u jaqdo oo ay naaska ugu dudo waxaa laga yaabaa hashi waxa ku duwaya waa geeljirihii oo hashi u quminaya hooyadeed si ay u nuugto oo u jaqdo waxaad arkaysaa nirigta kale ee iyaduna taagan oo iyaduna hooyadeed ay halkii xeradi barbar taagan tahay waa xilli hore waana beerta aynu dhex joognaa waa abco camel farm daily oo soo saara dailygan ama maalin kasta joogteeya caanahaas oo loo iib geeyo magaalada burco iyo inta u dhowba haddaba abco hadda waxaanu ag taagannahay waa geeljirihii nirigtii hashi oo jaqaysa hooyadeed hooyay la'aanta waa aweeye hooyaduna waxay leedahay naxariista uu ilaahay ugu beeray ilmaheeda hashan iyo ilmaheedana waxaad arkaysaa siday u taagan tahay geeljirihii oo haddaa lisayana waad arkaysaa oo hadhuubkii la taagan hadhuubkii iyaga oo labada gacmood ku qabtay oo hadda lisaya caanihii laga lisayey wakaa hadhuubkii waa adigaa arkaya sawirkii inamadii geeljiraha oo si toosa hadda hooy waa geed iyo cusmaan waa labada geeljire ee aan ugu nimid ardaagooda aan ugu nimid halka ay seexdaan gogashooda aan ugu nimid xeradii iyagoo geeli lisaya oo hadda hooy labada gacmood ku lisaya waana dhaqankii iyo caadadii soomaalidu ay lahaan jirtay ee weligeedba lagu yaqaanay waana beerta quruxda badan ee aanu joogno ee ah abco farm abco farm oo ah halkan geela iyo caanaha iyo shinida beerta oo ay kasoo baxaan dalaga kale ee hadhuurkuna ay kasoo baxaan hadhuurkaasoosna loo iibgeeyo magaalada waa labadii geeljire nirigtii yarayd oo iyaduna qaylinaysa oo leh isidaa aan hooyaday nuugo xoorkii oo laga lisay xoorkii oo laga lisayo waa adiga arkaya hadhuubkii oo marka hadhuubka la buuxiyo waxaad aragtaa waa dhay waa caanihii oo lis ah oo markaa hadda hoy laga lisay geeli geela iyo hilibka geeluna waa cuntada ama ay cunaan soomaalidu ee lagu yaqaano waxaad arkaysaa nirigtii kale oo iyadana la soo daynayo oo hooyadeed la rabo in ay jaqdo waa beertii baan dhex taagannahay geeljirihii baan dhex taagannahay waxaan taagannahay xeradii lagu xariinayay wataa lagu duway iyadoo cabaadka ka baxaya ama dhawaaqa ka yeedhiya aad arkaysid oo ah waxaa loo keenayaa wataa u soo dhiib xoorkii laga lisay xagaagii iyo geel iyo xasuus baa lagu xirigaya kani waa geed hayna waran maxaad qabanaysaa waxaan lisayaa hal hal baad lisaysaa maalintii imisaa listaan maalinti waxaan dhahaa subaxdii waan lisnaa galabtii markaan casarkana aan u sii deyna waa lisnaa marka waanu weel baan ku sugnaa waa lisnaa
waxaan nahay markaa shaqala la sigeey markaa halkeen la geeyay caanaha soo listaan burco burca loo geeyaa oo adiga iyo ayaa ka shaqeeya Cismaan ayaan le Cismaan ayaalo soo dhow Cismaan ayaalo waa kan Cismaalo adiguna maxaad tahay waxaan ahay shaqalaha geela ku qoran ee lisa imisa jeer baad maalintii listaan waxaan listaa laba jeer iyo mar galabtiya marka caanaha markaad soo saartaan xagee la geeyaa caanaha waxa la geeyaa abko burco oo burca loo iibgeeyaa beertan taagan ayaa leh waxa leh abko abkaas kale maxaa kaloo beertan ka mid ah hawleheeda hawleheeda waxaa ka mid ah geela iyo shinida iyo sarac la beerayo iyo haddii ay beedmayo farsamooyinkeeda way badan yihiin waxaan idinku nimid goobtiini reer miyigan waxa lagu yaqaanaa inay martida soo dhaweeyaan sidee markaa maxaad noo samaynaysaan annaga maxsuumada dee waxaanu ku bixinaa haddii baa caanaha haye shaaha haye inaan wixii kale marba aanu dee karin kare aanu ka gaarsiino inaan wax yar gelsiino meesha waan gartay imika shaaha iyo caanihi ma helayna shaaha iyo caanihi haa wixii baan hayna way hay daawade bal nala daawo caanaha imika laga soo lisay oo caanaha sadarkaysid daawade oo Cismaan ayaa leh oo hayo yageed waxay noogu tala galeen oo yiraahdeen waxaan hudubka la idin soo lisay waa idinka waxaan idinku cabaysaan shaahi ayaan idin sameynaynaa waana martiqaadkii maadaama noogu timaadeen beertayadii xiridii geela anagoo liseyna Cismaan waa maasanti maleen bal imikana aynu waxaanu dhaqaaqayna xaggii shaaha iyo balaad noo samayseen halkii aanu idinku tala galay ayaan tagaynaa waan maxsuumaynaa waana mahadsantiin waay daawade waa anaga iyo shaaha iyo cabini caani geela daawade waxaan u nimid geeljirihii oo martiqaadkii shaaha xilli gaaban oo galaba ayaan u nimid waxaana ila fadhiya oo shaahi imika noo karinaya geeljirihii caanaha ciisow martiqaadkii maxaa ka mid ah tiri waxa ka mid ah shaahi waanu haynaa caanina waa kuwana waanu haynaa marka waxa weeyaan annaga martiqaadkayagu dee habkiisu waa nooca reer miyi baanu nahay wixii dee kale waxaan ku yidhi abko qaybta beerta iyo caanahan geela iyo shinida imisay jirtay waxay jirtay imika horta anagu shan sanaanu ka shaqaynin shan sano dee markaa si wacan baan u wadnaa qaybtan malabkana iyadana beeristeedu imisay ahayd waxay ahayd imika saddex sano bilowgii malabka miyaa laga dhuriyo waanu ka samaynaynaa waan ku guraynaa ha marka xaggeed u iibgeysaan malabkana malabka waxaa loo iibgeeyaa burco iyo Hargeysa kaasi waa ciise waa adiga arkaya goorma kugu dambeysay xeradii geela ardaagoogii weliba ay yidhaahdeen soo dhawaada geeljirihii oo shaahi noo kariyey oo halkan fadhiya waa geed iyo Cismaan ayaan leh adigana magacaagu maxaa cali dhammaantood waa shaqaalaha ka shaqeeya halkan waxaan arkaysaa shaahi oo karay oo anag fadhiyo kaligii oo shaahi lay shubayo caanihii geela lasoo lisay baad arkaysaa waxaanad ay tahay waa abko Camel Farm Daily ayaan joognaa waana kambani ku soo kordhiyey horumar badan gobolka waana barnaamijkan ugu talagalay bulshada soo dhawow baladu maxaad cali cilmow maxaad macawistini iswaalka baa la gaabsatay ayy waxaan u gaabsatay sawirkiin xoolaa laga shaqayn maayo xoolaa laga shaqaynaya imisaad ka shaqaynaysa halkan iminka waxaan ka shaqaynayaa shan iyo toban sano shan iyo toban sano marka geelan caanihiisa iyo dhaqaalayntiisa iyo maqaybaad ka tahay mas-uul haa waan gartay mas-uul baan kahay si camn ayaanu ka shaqaynaa waxaan arkaynay loo la rariyo loodaan xageed geynayseen waxaan geynay Hargeysa Hargeysa loo rariyay malabkana ma idinkaa sameeya haa annagaa beeray imikana shaahi waa kan waxaad arkaysaa anagoo shaahi cabayna oo naloo shubay shaahaas oo caana geeli asala allah waa xilli waxay calow waxay soo xusuusiyeen xilli hore waa martiqaadkii nalagu martiqaaday daawade bara bulshadaada waa abko Camel Farm Daily ayaan dhex joognaa kan waa caanihii geela waa ramadkii dhalay ee hadda lasoo lisay ayaana loo dhiibay waana haddadkii aad arkaysay waa dhabta ka jirta xaqiiqada ka jirta
أبكو كامل فام ديلي مركا بلشدة وحي كسو كرديين إن هرمر بدن أبكو هداد مودي إن أي كل جيدة هيد إسبير بالله قرا أو برت باور كيبيا وحي بلودي حق بلشدة سرع إيبا كويا لا أو سرع عمر كساق أو وحي لجيا قبل كا أي لويب جيا عاني هي جيلة أي لويب جيا ملب كي أو ملب كنا النبي جينو عليه الصلاة والسلام وحكود دوين شري أو دواء أي ملب كي أي المردونة كتوسي دونا شنيدي سد الله بيرو إيه حرضي كتشرتو إمك وحن ربعينا ندميو أو أم بلعبو أنا هم معان اللي جو مرتقى هذه اللي صار لسي